السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيد سلامي دمان أصحابتي دقالقة أصحابتي النقالقة سيتهين في عمتهين ونبت قبتين إلهي إذن كيس ويدي رجينا سود هذا غير إيه فرحد لسود هذا وما موانا إيه مركلة إيه برنامج كيني عافي مات كخيب كم إذا إيه كيني جنال كدمر كصوماليات ما شاء الله قير بدني فرحات بدنا إلى إنه ودويدينا channel كان دمر كصومالي ذي حكم ديها channel هذا أيدين كوجو أديجو أي يوتيوب كسر دوا هذا قف كي كسر دوا مرول بعدين كجوك تد سر دوا ويلكم وكسلامة برشة ونعكسن هدي أد أودد عن سبرنا يكون من كصوغل قير الله كسيه فكرة ده هذا حق النورديك سمع ركت إن شاء الله هدي طب كذا حق اللوجو أديجا أي كقصيان حلقة عن سكوري سندنك كومنكا وهذا ترى لك تهي إن شاء الله ود أودد هديك لنا لفريسو هديك بدنا نوصل صعدو غير يفرح هذا السودو إن شاء الله ويلكم هي خفك نقو عصب سبسكرايب كسارة صاحب هذا هورو ماشي أفردي أذين كان وعيد السلامة سكسو نقود ونعكسن غير يفرح هذا السودو هذا ويلكم ما شاء الله ما شاء الله مرول بأسكسو نقون أمور تقير الله كديغو جانال كوا جانال صوماليات وحلوغو أذيغا يا قبلها صوماليات فكرة هذا نواحر of course وكدي من كرتا الله عافي ما تكينو طبقة ما طبق تابنايو emotion كا اما دريما ها تابنايو كرالي هو هدي اد وحكاقو سيان اني اديغان انا اسهلين هدا ارادي دو او دي ويدو رالي هو الى ادي وين الله انا كوين رالي هو هو شابدن مركا طبقان و طبق special محا حقان لو كيني channel kana kale maamuwana ee youtube maxaa loogu soo wareejiyay waxa loogu soo wareejiyay gabdhuhu waxay rabaan in ayaga oo lala hadlaayo laga hadlaayo danahooda ama arimahooda fertility-ga si qaasa in meel loo geeyo marka waa talo xagaan waxa ka baxaysa waa talo talawaati ilaahay meel badan ay idinku shaqeeya dabiib iyo dadaal jira oo qaasahan fertility-ga loogu talagalay marka insha Allah tobigaan waxaan rabaa inuu idin ka dhumin qofkii si qaas u daneenayeen inuu ku nasto dhageysto bal wixii aad qabsan kartana Ilaahay bari qabso marka fikradan waa fikrad culus dad badan ayaa cilada ka soo gaareen isku diyaarinta awlaad Ilaahay baa bixiyo hadii awlaad hore loo helo inta reer qoysameystaan ilaahay idinkiisa markay xasil noqdaan dabadeed isku diyaariyeen baby-gi ilaahay uu markii basiyo lama dareemo arrinkan waxa sa dareemo dadkii markay arooskii ka baxeen muddo joogeen dabadeed la isweydiiyey haye maxaa qaldan maxaa jiro marka dhammaanteen inaga dhexeysa saxaabta qaaliga waa fikrada hoose dad kale lama share gareyn karo markay ciladu jirto iyo markay naba jirin oo wax qaldan aadan ogeyn marka waxna waa qadar inaan qaadano allah noo kaso waxna waa wax dadaal u baahan oo dabiib u baahan oo dabacsanaan u baahan inaan hoosheena qabsano allah noo kaso aamiin ya rabbi insha allah marka qeyra laydisi aniga arrimahaan dadka kala shaqeeya dabiib iyo dadaal la yiraado badi qoseeyo dhiirigelinta caafimaadka iyo sanafaqeynta marka madama dadkii kala gaarin hal qof aanahay ana howl ii qaasi iyo dan ii qaasi qoys igu xiriiraan waxyaabaha aan ka sheekaysano ama qurbada ay ka taagantahay waxaa kamid ah ugxaanta ugxaanti waa dhamaatay maxaanba baby isku diyaariya ovaryga ma soo tafaayo nafaqatee igu haboon sideen isku dabiibaa maxaa iga dhiman cuntadeen qaataa dawadeen qaataa howlo badanaa daadsan marka qeyr allah ida siiyo anigu waxaan idin dhihi lahaa reer hadduu istabiibaayo labadiinaba istabiiba isla cuna isla caba isku xirnaada insha allah iska warqaba waxyaabaha artificialkana hala joojiyo dabiiciga ha lagu bedasho waay cuntada dabiiciga waxay xambaarsan tahay nafaqo nafaqadaasna waa tii jirkaaga uu u baahnaa ilaahay daawaha ku daree insha allah markii la joogtaysto oo la isla cabo waxtarka labada dhinacba waa la arkaa si sinaan ah marka maadaama aan jeclahay inaad farxadaan guuleysataan ilaahay ugu mahadnaqdaan dadaalkiinana mid muuqdo oo idiin noqdo dhinacyo badanaa wax idiin kaga sheegaa marka dusha loogama soo dhaco baby yaa rabaa waa wax macquula waa wada rabnaa baby laakiin adiguna maxaad cuntaa xilligeed cuntaa nafaqadeed qaadataa
isweydii xaalkaaga hoose. Marka aniga mar walba waxaa idiin keenaa nafaqooyinka jirka lagu dabiibo, lagu nadiifiyo, qofkii i ballansadana si gooni aan ugu diraa qadkiisa. Marka adna waxaa lagaa rabaa in aad hawshii qabsato, habkii lagu yiri habkaana qurux badan u cun aada u cunto, habkii lagu yiri habkaana wanaagsana u quraaco u quraacatid u qadaysid biyahaaga shaxyadaada waxaagaba inay iswada bedelaan. Marka haddaad tiraahdid waxaan isku madudu waayey noocay tahay iyo qiyaas ku socon maayo, mid walba nafaqo waa ugu xilanaa, laakiin uguma xilanayo waxaan ka wadaa wixii haddaadan ku raadinin. Marka haddaad qiyaastii ku qaadato, nafaqadii ugu xilato, cabto, cunto, ilaahay caafimaada kuugu daro, waaba ku kaasaa. Dabiibka la sheegaa waa ku kaasaa, waa kaa hortaada yaallo. Hal nooc lama cuno, 10 noocaa la cunaa. Halka saxana waxaa laga yaabaa insha allah inaad ka hesho 8 nooc. marka waxaa qaadanaysid micnaad u qaadanaysaa, magaciisa inaad barataa lagaa rabaa, cadada laga qaata inaad barataa insha allah lagaa rabaa, sababta aad qaadanaysa, xataa goorka la qaadanayo. Marka marka aniga lay balansana waxaa lay balansana habre cuntadan goormaan qaataa, goormaan daayaa, jirkayga waxaasaan kala kulmay normal miyaa, ugxaantii leebalkaasay maraysaa la yiri okay miyaa, leebalkee ugu wanaagsan oo la diyaariya, odagii ma layga rabaa inaan diyaariyo, maxaa u roon asigana, waa iswareysi mugtahay. Marka dabiibku waa wax la fatashaayo, nafta dhanaa la fatashaa, adiga dhanaa lagu fatashaa, xataa dabeecadda kaa xumaan karto. Dadkii shalay isjeclaa waxaa laga yaabaa maanta markay kululaadaan inayba is-affahmi waayaanba, waayo labada qofood waa inay isla jaan qaadaan, waa inay isdhiirageliyaan, insha allah isku duceeyaan, saaxiib isku noqdaan, isku tahniyadeeyaan. Marka saasuu ku shaqeyn karaa dabiib. Awlaada markaa isku diyaarinaysid ka hor ilaahay idankiisa insha allah waa inaad danahaaga oo dhan ay maaragtay diyaar yihiin. Mararka qaar waxaa dhacda laba qof oo isku kacsan inay dhahaan babyaan rabnaa, laba qof oo kala maqan oo laba meel kala degan inay dhahaan babyaan rabnaa, qof xanuunsan oo dhibaatooyin lagu sheegay inuu baby rabo. Marka isla tashiga waxyaaba badanaa soo baxaya, hadduu xanuun jiro waa in xanuunkii ilaahay idankiisa laga bogsoodo, haddii lakala maqan yahay horta waa in laysku yimaado ilaa iyadoo lakala maqan yahay se baby ku dhale, haddii laysku kacsan yahay waa in la heshiiyo. Runtaa idii sheegaha waa sida ugu wanaagsan oo heer lagu gaari kara, sax insha allah. Marka inaad qalbiga isku sii furtaan, taagtiina dhaqaale waa inaad ku talagashaan, waayo dabiibku waa yaro expensive. Qofkii daqli haysto waxba kuma aha, waa wax yaroo shilimaada, laakiin qofka aanan waxba haysanin ma haysto, wuxuu kasoo gaaro cunaa xilliguu kasoo gaaro cunaa, sax. Halkaas waa wax baaba'ana dhigay, jirkeena nafaqo uu usoo dhajin waaye. marka alxamdulillah, qof walba wuxuu ilaahay ugu talagalay cunaa cabaa ku ceesha, ilaahay caafimaad ha ugu daro. marka loo socdo programka la yiraahdo IVF, aada waxaa loo daneeyaa nafaqada jirkaada ku jirto, waayo waa marka testiga aa maraysid ama itixaanka aa maraysid inaa ku dhacdeedna ma rabtid. marka waxaa loo qaadanaa nafaqooyinka, waxaa loo qaadanaayo dawooyinka wanaagsan, waxaa loo sameynaayo insha allah jimicsiga, waxaa loo dejinaaya qalbiga, waxaa loo fahmaaya micnaha. waa in haddii aad tagtaa meeshaas aadan naxtin badan kala kulmin, welwel iyo walbahaar ayna kugu noqonin isku diyaarintaas. marka allah daawo noogu daro, qof walba wuxuu cunuu ciidamya, waa hadal yaroo kooban, micno badanna xambaarsan beenna maaha. xilligan doonaan cunaa, waxaan doonaan cunaa, ciladaa ka timid, laakiin wixii markii jadwal lagu qaato, quraacdii quraacdeedii xilligeedii, qadada qadadeedii xilligeedii, cashada cashadeedii xilligeedii, inta u dhexeysa wixii la cabaayo wixii la cunaayay kulli laysku duduudo, dheefshiidkaaga insha allah wuxuu bilaabaa inuu shaqeeyo, weliba si qurux badan u shaqeeyo. marka haddii caadadii hakad kaaga dhacday, dawo wanaagsanaa rabtaa, haddii biyihii hakad ku dhaceen, dhir fiicanaad rabtaa, wax badan oo jirka gudihiisa qurxiyo la qiyaasaa la rabaa. marka gabdhaha raba inay isnaashnaashaan, isdhuudhuujiyaan, aniga si qaas waa laysuu xiriiri karaa, laakiin adinkoo raalli ogaada, waa barnaamij waxaa la yiraahdaa dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. qofkii rabana waa i ballansan karaa dhanka whatsapp ahaanta.
codqofkii ku reebo yiri anigu waa heblaayo maamoy, waan kuu baaqana inaan ku ballansadaan rabaa arrimahaasna inaad ila dhowdhowjisaan rabaa, kaagana sheekeeyo wixii u roona aad ii soo gudbisid. yes waa ballansan kartaa, laakiin ballan waxaanayn kuma shaqeeyo, waayo qaybtaasu waa shaqo. qofkii ballansado ayaanan u dhigaa waqti aan arrimihiisa kala hadlo. marka adigoo raalliya, haddii aad si qaasa ii rabta ogow waa meel layga ballansado, dabadeedna qofkii ballantaa samaysto iska bixiyo inta yaroo layska bixiyo, aan la fariisto. meel walbood joogtid adduunkan waa kaala shaqayn karaa. khayr badan iyo farxad badan aan ilaahay inoo wada weydiinaa, maadaama aanan dadka oo dhan si qaasa ula shaqayn karin. waxaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo informationada habka laysku dabiibo, insha allah habka laysku nafaqeeyo. inkastoo hadda dawadaadii waxaagii maarata fitamiinaadkaaga si toosa telefoonkaaga aanan ugu shubi karin, inta waxay naga caawineysaa ama meelaha aan idinkugu imaado oon brograamada idinkaga daadaheeyo sida telegramka iyo whatsappka iyo wixii lamidaba, amaba jannaladeennaan youtube, in aad adiguna bal isqalbi dejiso, ilaahay barido, nafaqo bilowdo, qur-aanka alla isku akrido, si tartiibana arrimahaaga u xaliso. marka insha allah awlaadi ilaahay baa bixiyay ogaada. goorkuu ilaahay raalli ka noqdo ayaad helaysaa. haddaad dabiib dayday tahayna ma reebana dabiibku, allaha kuu saqiro, allaha kuu sahlo. aad waxaanu jeclahay markaa isku roonaato cuntatii ugu qurux badan ama ugu wanaagsan, ee sowjkaagana u wanaagsan, iyo biyihiisa adigana kuu wanaagsan, iyo ugxaantaada u wanaagsan, quruxdaada iyo tabartaada, asna quruxdiisa iyo tabartiisa in la qaato. habka adduunyada looga quraacdo annaga uma quraacana waad ogtihiin, saas aawadeedana ugxaanteena daciifaa ku dhacay. habka loo qadeeyo uma qadeyno, saasoo kale labadii qofood urqaadistii waa ku adkaatay. wax walboo la cuno iyo wax walboo la cabana waxbaa loogu xishaa. miro walba goonidiisa markaa u fahantid iyo waxtarkiisa, ilaahay idankiisa da waad raadsani, waadna jeclaani, waana soo uruursani saad u quudato, dabadeedna isbedelkaas adna aa u hesho. marka waa arin aad u naxtin badan markii la yiraahdo uurqaadistii waa kugu adag tahay gabadha. gabadhiina waxaa ka dhiba maskiinta superfood wax loo yaqaano, iyo farxad iyo jimicsi iyo wax lamid ah. marka wixii kaa dhidhinaya haddaad gacanta ku dhigto, ilaahay idinkiisa aad raadsato, isku duduwato, isbedel waa kuu imaanaa qurux badan insha allah. marka adoo faraxsan, adoonan cidna ku eedeyni, adoo ilaahay u deynaya awoodda, naftaada waraabi, nafaadan waraabinin. haddaad la orodo dhaqaatiirtii u geyso specialistiga ahaa, de akhbaartay soo celinaan waa taqaanaa saaxiib, waa iska nagnagiigan, waxba meesha kuma haysid. marka nafta waraabi marka hore, farxad ku waraabi, ducayso, ilaahay bari. nafaqadu waa qayb kamida dabiibku. qofku markuu maqlo dabiib, markiiba waxaa lagu ordaa dawo wanaagsan, kaniiniyaa la sheegaa. kaniinku waa qayb kamida, cuntadu waa qayb kamida, farxadu waa qayb kamida, ducadu waa qayb kamida. marka waa inaad farqaha dabiibka oo dhan insha allah isku uruursato. marka ogow mararka qaar waxaa ku lurayo waa sidaa dareemaysid kurbada gudahaaga, cid ogmal ilaahay iyo adiga is-og. waad kurbooto, waad kurbooto, waad kurbooto, waa walwashe hilaaca noloshaa iskaa hor keene. marka markay naftu wax xasuusanayso ee mar walba walwalaysay, walbahaarayso, isbedelaa dhacaayo gudahaaga. isbedelkaasna wuxuu shadhaan ka dhigaa ama uu xiri karaa sistemka fertilitygaaga oo ku shaqeeya iyo hormoon leebaladaada. marka nafta deji waxaa lagu leeyahay in aad dabacsanaato, ilaahay idankiisana hawshaan ay kuu shaqeyso. taas waxay ku ogaan kartaa gabdhaha miyiga joogo ee baadiyaha joogo ma haystaan cunto badan iyo dawo badan iyo keer badan ma haystaan, waxba laga yaabaaba inay qubays xataa helin waqti dheer. laakiin sistemka gudaheeda wuu shaqeynaa, qoyaanadeedaa shaqeynaa, maasha allah caadadeedaa shaqeyneyso. gabar baadiye joogtaa dhali weysay inta badan lama maqlo, maxaa keeni gabadhaa inay ugxaanteeda shaqeeyaan, caadadeeda shaqeyso? ilaahay amarkiisana owlaad qaadista ayna ku adkaanin, waayo kurbadaa ku yar, xataa biyo badan ay cabbaan ma haystaan.
kurbada ku yar walwalka ku yar wax dhiban male wax culaadiya male waxay ku fikiraysa hami male dhag ilaahay qofku siinayo badihaasoo baad lahayno guri wanaagsan lahayna lagu dhaldhalaa annagoo guri haysano oo gasa haysano oo nafaqa haysanana ma naqaano waxay noo roon marka insha allah ayaan laga deerin nolosha aad la diristahay waqti qaaliyaha gabaray socdo marna haddii sheekadaas xoog isku dardarto soo celinteeda way adkaataa bal had iyo dan gabar nafaqa noqo walwalka iska daa walbahaarka iska daa awood ilaahay bay u sugnaatay i v f haddaad u socoto insha allah adigoo diyaar garaysan tag laakiin adoo kurbaysan kurbadaadi uun ha u geynin dadka qaar dhiig karaaba lagu sheegaa markay meesha tagaan macaanaa lagu sheegaa waxaa lagu sheegaa bakteriyada jirka waayo mayna qaadan jirin nafaqo wanaagsan marka gabaree qudaaraha ka agdhowow fitamiinaad badanaa jiro waxyaabo badanoo super foodahaa jiro quraacdaada insha allah ha qurux badnaato xilligeeda ku cun waa 8 subaxnimo ka hor ama 2 saaco subaxnimo ka hor quraacdaada dikasi waxaa samaysataa ismuudiyo furuudiyo ka shiidan qudaaro nafaqo lagu sii daray ama fitamiinaad korka looga sii daray adiga dhan isi soo waraaba insha allah oo kaalay oo arag oo qadadaada ha noqoto qado wanaagsan oo ma cuno iyo ma jecel iyo waa uraa iyo waa kawa iyo jooji dadkan eedoona oo nafaqadii oo dhanba aad ka fidiyay iska daaya khayr allah idin sii kusoo dhawaada channelkeena haddii aad awoodaan suulka kor ugu taag barnaamijka haddaa nagu cusub tahay nala fariiso ilaahay idankiisa soo dhawaadahee isku diyaarinta owlaada rag iyo dumarba waa ka siman tahay khayr allah ku sii waxaa lagugu dadaalaa saaxiibadeedii qaaliga ahaayo inaad qanacdo inaad faraxdo inaad ilaahay talada u dhiibato iyo inaad adiguna dadaal naftaada u muujiso waa idin soo dhaweynaa walaashay nagu cusub insha allah walaalkii nagu cusub fariista khayr allah idin sii meel walba adduunka kasoo gashaan soo dhawaada welcome aadi aadi aad waxaan u jeclahay markaad tahniyad soo dirtaan ilaahay inuu idinku guulay aa ii sheegtaan iyo intaad naftaada ay la martay hawshaada marka gabar duco haddaa noqotay gabar sadaqa haddaa noqotay gabar farxad haddaa noqotay gabar isku rool ma ruqataa la yiri haddaa noqotay kusoo dhawow channelkeena dumarka soomaaliyeed welcome aad waxaan ugu faraxsanaa in anigana aa idinkala shaqeeya hawshiina idiin qaaska ee privateka ah afiya caafimaad insha allah waynooy barnaamijka kale haduu ilaah yiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.